مناسبت بلارن او لغو علي مساريي سلطان كقود اي بيشا سرور مدرك عيسى سلطان الشيخ عبد الرحمن الشيخ محمد عروبي او سيهر سرا لوسو اقاسمي ايا لغو قبطي مقالد مقدشو مناسبتن علي مسارك او اهيد ميدا آن هوري نوع يدا او دعين ايا وحا قبجوكا اها وزيرو حلبانا كتيرسن لبدا اقل ودياشا دقن كابيلها سوماليياد علماء الدين لان يرادا اي هوين كبيشا سرور مدرك عيسى ايو بلشدا قيبه هيدا كلدوان ugu horeen munaasabada waxaa ka hadlay Imaam Abdullah Khalif Roble kaasi oo furay madasha Cali Masaarka isagoo munaasabada ku soo dhaweeyay masuuliyiinta iyo madaxda dhaqanka ee ka soo qayb galay Sultaanka halkaa lagu Cali Masaarayo oo uu jeediyay sawirkiisa Sultaan Qabtir Rahman xafladdiisa waxa dhiga gobolka beesha Habargidir adigtay ee abtiriska iyo waxa uu meesha ku yaaliin waswaayna u dhigtay Soomaali Soomaaliya ka soo qayb gashay madax dhagalo ha maqlo maalinta waa maalin weyn suldaankaas gogoshiisa inaa furaan la isoo istaajiyay gogosha Habargidira dhigtay cid walbana way ku soo dhaweeyay xurmo iyo qayb wanaag ku furay walaaltinimo cid walba inay ogaataan rabnaa hadii Ilaahay idmo maanta ninka halkaa lagu calay masaarayo oo la soo xulay oo qiimo iyo qadarin lagu soo xulay oo u dhashay oo dadnimadiisa lagu soo xulay sidoo kale salaadinta iyo nabadoonada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadan Cali Masaarka Sultaana Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Cirobe ayaa suldaanka ku soo dhaweeyay ku soo biirida dhaqanka iyagoo kula dardaarmay isku wadida beesha iyo umada Soomaaliyeed Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Cirobe taanu war hada sheego سلطان أنا هاي إيه وحن جوا ملكة بحاي إيه جيدا وعكلا صباحي أنا وسلطان أنت أنا وكلا سوتي لما عندور أنا سرور هذا أنا مجرم فما أريد أن أروح تراثم إيه الكبوال العدية أنا وحن هاي كالنت إسلام أما كالنت حراب أما كالنت هب جدير ما أنت عن صوغل سلطان ما أنا كصوغل سلطان وسود وو وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك مد أبجاله سو بدلوه سو كأي نسوا نخسر هذا مقال كتب بعض سومالي جري كتاه مقال سومالي جري هذا الله إلهم أرو مادة ما أنا إمام كو مادة ورد أشياء بعض كرنا له وياتي جو ريح ورد مك عمر سو فارلا مك عمر سو فارلا ما أنت ماشى فدي بهو أنت فدي أنت بعد مك عورك فارلا سلطان كو حكسو دويا بهو أنت ماشى فدي ده سومالي oo saruur ugu horeeyo habargidir ay ku jirto iyo inta kale iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed ee badanka ku maqan waxaan leeyahay sultaan ku soo dhawaaw runtii ninkaani culimada Soomaaliyeed koofiya ugu dheer dheer uu ka mid yahay waxa khaasatan waa quraada wadanka marka waxaan rajaynayaa gruub inuu furi doono dhaqanka looga tasxiixi doono قرآنك يا تحياتك يا وحي لك خلدنا اللغة نحجرة وحاو إذن كبه يا حرمين حرمين تاسونا وحاو إتهاي شريط ولا وحو كم دها بيش الزرور وحاو كم دها علماء الصوماليات هدادو ييرتين وطراهدين وانمت ليسا عدك النباد كوهر ليسا هيبد النباد حنباريسا وحا اللي يراهدو wixii adigu aad tiraahday loo dhahan hadii aad tiraahdeen warkaas warka dambeeyayaanu soo bixino iyadoo la xagxaganahayo oo laga daba hadlahayo yeynaan arag hadii Ilaahay yiraahdo suldaankan qaliga ah oo la doortay oo la duubtay oo Soomaaliyo duubatana idinkan haydi kala dhaasho ummada kalena ha kaydi ka dhaasho أنا كرام من إيراء ما علمت كلاجأ إن الناس راجر تواو كالمي هينا وهذا كلام الدين حقنا
xildhibaan Ifraax Naaleeye oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa sheegtay in suldaanka ay soo dhaweeyneyso iyadoo wakiilka ah xildhibaanada baarlamaanka waxaana ay ugu baaqday suldaanka inuu ka shaqeeyo midnimada bulshada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay suldaan ilaahay xilka aad qaaday kugu asturo een calaamad waxa uu ah in reerkaagu dhankooda oo gal yihiin oo maanta isku duuban yihiin een anaguna hadaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed aad baan ku soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya afka een golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ilaahay ha idin sharfo intaa kadib waxa nabadoonadii iyo salaadiintii joogtay madasha ay ku duubeen suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe isagoo ugu dambeyn hadalka qaatay suldaanka waxaana uu mahadceliyay mas'uuliyiinta madaxda dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankan marka ummadu wada jirkay wax ku tahay waa kiiskii shaacirkay ahaay uu yiraahday ta'ba ar-ribaahu idha ijtama'na takassuran wa idha tafarraqna takassarna ahada hadii warmaha la isu geeyo lama jirin karo ama ulaha la isu geeyo laakiin hadii la kala geeyo midmid laga dhigo midmid ay u jabayaan waxa igu ogtihiin inaan midnimada ka shaqeeyo haday beesha dhexdeeda tahay iyo haday ummada Soomaaliyeed tahay iyo haday ummada Islaamka tahay ila yiraahdo ninkii ugu doortay oo ugu jecel baan ku jecelahay oo cadligaas kula dagaali doonaa ka aan i dooran ama bini'aadan wax walba yeelan karaayo aan raali igu ahayn baan jecelahay oo suldaankiisa ahay oo khayrkiisa iyo wanaagiisa aan ka shaqeyn doonaa hadii ilaahay raado mar kale waxaan aad u mahadcelinayaa salaadiinta Soomaaliyeed iyo boqorada Soomaaliyeed ee halkan ii soo istaagay ee maanta ii caleema saaray ee ii duceeyay ee madashayda yimid ee maaragtay khayr igu tuhmay ee wanaaga i faray ducadoodan Allah ii aqbalo dardaarankoodana midkii qaata Allah iga dhigo زكريا أحمد موسى تي في شبال له مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة